دولت جبرائيل تشوبلان يبنتلان أي سوي الجرا أسوأ مقعابي قد يدد هير مع الجبرائيل ويكون تل الهيان دور شدة الصومالية كدي بسمروا مدة تجنا ودحية دولت فدرالكا يلبد عسى معمول قد يدن أو من سديد حمنات ككوبن أي الله قد واقع سقدي الحياة حالي يدو جبلان يبنتلان أي سدو كلاور مرتد ودجر أي سو سارين كاس أو دولت فدرالكا الصومالية وباقيان إن بيشن دحدة دا يقبطان شير دك دقا أو لوغاها اللي ياري ماها دور شدا ورساحة فاديت كان أيا لغو يري ما مولادة جوبلان إيا بنتلان إياقو تحقلين أيا وقتيقة حساسيقة أيا لغو جرو أونا قوغل حارة إيا قبسوا ميدا شير لودان يهي وحي شاعيين قد يدا ما مولادة دور شدا هسا يشي وحا نصيب درا إن مدحدة دولادة فدرالكا أي كاعقة جيدا يان قبسوا ميدا شير لغو حالين أيا خلاف كجرا قبسوا ميدا دور شدا إيا دالكا waxa kale oo warsaxaafadeed ka soo baxay Puntland iyo Jubaland lagu yiri hadaba waxaan dhamaan umada Soomaaliyeed saameeyay siyaasadda iyo beesha caalamkaba la socodsiinaa in Puntland iyo Jubaland ay mar walba diyaar u yihiin in laga wada shaqeeyo si doorasho loo dhanyahay oo lagu wada kalsoonaan karo ay dalka uga dhici lahayd si ay u abuurto deganaansho siyaasadeed oo hore u sii wadi kara hanaanka dhismaha dowladnimada Soomaaliya sida astaraadeed waxaan madaxda dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ugu baaqaynaa in shir degdeg ah la isugu yimaado magaalada Muqdisho 30 bisha January ee 2022 si loo xaliyo arrimaha hortaagan doorashada waxaan sidoo kale beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay gacan ka geystaan in dalka laga badbaadiyo khatar amni xasilooni darro siyaasadeed oo wajihi karo dalka hadii la gaaro 8 February ee 2022 iyadoo aan heshiis laga gaarin qabsoomida doorashada warsaxaafadeedka Puntland iyo Jubaland ayaa lagu xusay in beesha caalamku ugu horeeyo ergay gaarka ee qaramada midoobay James Swan oo door muhiim ah ka qaatay sidii madaxda wada tashiga qaran ay shir jiraayd isugu iman lahaayeen loona xalin lahaa khilaafka jira iyo in madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ay soo magacaabaan gudiyada maamulada doorashada heer Puntland iyo heer Jubaland inta laga wada hadlayo arrimaha la isku khilaafsan yahay horantii bishan ayay dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la bilaabi doono hirgelinta doorashada Soomaaliya iyadoo wali maamulada Puntland iyo Jubaland ay ka cagajiyeen inay soo magacaabaan gudiyada doorashada ee deegaanadooda war qoraalo oo dhawaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu kulan la qaatay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagreen Hir Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Filish oo ay go'aansadeen in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si waqti kale aan looga lumin shacabka Soomaaliyeed hase yeeshee madaxweyne Qorqor ayaa sheegay in aysan jirin doorasho aan laga wada qaybgelin oo dalka ka dhacaysa Cabdiqani Boose SBC Boosaaso anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo waruma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kaliya caadi maaha maxaad mar hore igu sheegay weeydii fikir fikir fikir